kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aanu ku qaadaa dhigno xogaha warbixinada dunida ee degal kastaba. Xogteennan waxaad uga bogan doontaa baro 15 dal ee caalamkoodu uu isu eg yahay ama yahay mid isku mida intooda badani, lagana yaabo inaad ku wareerto aragtidooda. Marka laga tago isu ekaanshaha caalamiyaanta dunida oo dhammaantood wadaaga intooda badani astaamo, haddana waxaa jira dalal badan oo caalamiyaantoodu ay isku mid yihiin ama ay adag tahay in la kala saaro. Calanka qaranka waa mid ka mid a astaamaha sida ugu dhaqsaha badan loogu aqoonsan karo aqoonsiga dalka. Caadi ahaan dadku way kala garan karaan calanka uu dal leeyahay, gaar ahaan marka la fiiriyo muhiimadda calaamadaha ee munaasibadaha isboortiga caalamiga ah sida koobka adduunka ama olombikada. Mararka qaarkood, si kasta ha noqotee, jahwareer ayaa ka soo bixi kara marka laba waddan ama ka badani calankoodu uu si dhow isugu eg yahay. Halkani waa 15 dal ee aanu idiin soo xulnay, lagana yaabo inaad ku wareerto calaamiyaantooda haddii aad arki lahayd amase aad horey u aragtay. Ugu horreyntii, lambarka koowaad waa Chad iyo Romania. Ma jiro mid ka mid a calaamiyaanta dunida sida dhow ee ay isugu eg yihiin labadani. Nashqadooda, cabirkoodu waa isku mid, kaliya kala duwanaanshaha hoose ee u dhexeeya ayaa ah buluugga iyo jaallaha iyo casaanka xariijimaha toosan. Calanka Romaaniga wuxuu bilowday 1867-dii, halka calanka Chad oo bilowday sanadkii 1959-kii kadib markii uu xornimada ka qaatay Faransiiska. Lambarka labaad waa Senegal iyo Mali. Labadan calan waxay wadaagaan cabro isku mid ah iyo nashqadaha cagaaran, huruudda casaanka iyo xariijimaha taagan, inkastoo jiraan kala duwanaansho yar oo midabka ah. Sidoo kale, Senegal calanka Guinea ayaa sidoo kale ah calanka ay isu soo dhow yihiin. Kala duwanaanshaha calamaantani iyadoo u baahan falanqayn aad u dheer. Lambarka saddexaad waa Indonesia iyo Monaco. Calanka labada dal ku dhowaad waa isku mid, casaanka iyo caddaanka weyn ayay wadaagaan, laakiin kan Indonesia ayaa sii dheer. Labada calanba waxay soo jireen boqolaal sano. Lambarka afraad waa New Zealand iyo Australia. Labada calan waxay ku salaysan yihiin British Blue Design. Si kastaba ha noqotee, waxay ku kala duwan yihiin dhowr siyaabood: nashqada xidigaha 5 xidigood oo cadcad oo 7 gees leh. Australia ayaa ah 4 xidig ee casaanka iyo caddaanka leh ee 5 gees leh. New Zealand ayaa leh. Lambarka shanaad ee dalalka isu calamaanta eg waa Ireland iyo Cote d'Ivoire. Midabka cagaaran iyo caddaanka iyo oranjiga ayaa jahwareer keeni kara. Farqiga u dhexeeya ayaa ah xariiqda cagaaran ee calanka Irishka oo ay saaran tahay dhexda. Lambarka lixaad waa Norway iyo Iceland. Lambarka toddobaad waa Venezuela, Ecuador iyo Colombia. Lambarka sideedaad ee dalalka isu calamaanta eg waa Luxembourg iyo Netherland, waxaana ay ku kala duwan yihiin calanka Luxembourg waxa uu kaga duwan yahay Netherland in uu wax yar ka dheer yahay oo uu adeegsanayo hoos buluug ah oo ka duwan. Lambarka sagaalaad waa Slovenia, Russia iyo Slovakia. Waxaa jira calamaan badan oo u eg calanka Ruushka, sidii dhowaanba ka dhacday Soomaaliya. Labada dal ee sida aadka ah ugu eg calanka Ruushka waa Slovakia iyo Slovenia. Lambarka tobnaad waa Haiti iyo Liechtenstein. Waxay ahayd intii lagu guda jiray ciyaarihii olombikada ee 1936-dii, markii labadan dal ay ogaadeen inay adeegsanayaan calan isku mid ah. Calanka Haiti wuxuu la mid ahaa calanka Liechtenstein,
كدب مركي اسكو اكانتني اي سو شعب حدي ليكنستاين وحي عالن كيدا قدرتي تاش تهب اه لنبركا كوبية تمناد ورومانيا يشاد سند كي لبادي كن يافرتي مدحويني هوري رومانيا وحوشيغي انناغا ايا اسكالي من الابي دونو على مدهاني كدب سندو بدن او دقال كهادا له اي كوچرين شاد او لميدا عالن كودا labada calanba waxay leeyihiin isku mid buluug ah jaalle iyo casaan isku mid ah lambarka 12aad waa Belgium iyo Germany lambarka 13aad waa Ireland iyo Ivorcost lambarka ugu dambeeya ee dalalka isu calamaanta ee laga yaabo inaad ku reeri lahayd waa Indonesia iyo Poland